masaajidka Ridwaan oo ku yaala wadada dheer ee warshadaha gaar ahaan dhanka xiga degmada Daynila ee gobolka Brandir ayaa maanta waxaa ka dhacday munaasabad lagu daafurayo masjidkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka socday dhismo iyadoona masaajidkaasi ay ka qayb qaateen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed culimada isku xilqaantay dhismaha masaajidkaasi ayaa maanta halkaasi munaasabada kaga jeediyay khudbado badan kadib markii salaada Jimcaha boqolaal ruux ay halkaasi ku soo xaadireen dadka ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo kuwa salaada Jimcaha ku tukanaya masjidka Ridwaan ayaa ugu mahadceliyay guddiga iyo waliba sida wacan ay isaga xilqaameen in masjidkaasi ay u dhisaan si qurux badan qaar ka mid ah guddiga ku hoolnaa dhismaha masaajidka ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhisma masjid walba oo ku yaala gudahaan dalka Soomaaliya iyagoona uga mahadceliyay dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidka Ridwaan munaasabku ahaa uu ahaa masjid marka subaxnimo xubnaha safwaan oo arrinta masjidka masjidka Ridwaan oo ku yaala magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya Maxamed Cumar Yuusuf Star TV Muqdisho.